wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Soomaaliland ayaa maanta shir ay ku qabatay wasaaradda gudaheeda ayaa waxa ay ku shaacisay in ay qaban doonto bisha barakeysan ee Rabada in ay ka suurto geliso Soomaaliland Cup kubadda cagta kaasoo ka qaybgeli doonaan in ka badan 23 kooxood waxaana halkaasii ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Soomaaliland oo hayaa xidhiidhka golayaasha waxaana hadalladoodii ka mid ahaa
نجاح عبد محمد تلفيشن كعالمي بدعست 24 تيفي مقالة هرقيساء.